in walaahay ay iska tuuraan, hebel ha ku siiyo iyo hebel ha ku siiyo. Noloshii way cuslaatay, wiilkii guriga keligiis degnaa, xaqiiqda noloshiisa way isbedeshay. Gabar ila dhalatay ayaa waxay tiri walaalkay, aniga hadday hooyo dhimatay, hadduu aabba dhintay, aniga boqolkii doora aan ku siin jiray ma kaa goonayo. Boqolkaas ka badan walaalkay kuuma awoodo ilmaan korsadaa, waayahan ku dhahay. Ninkii 600 bisha qaadan jiray waxay ku soo aroortay inuu 100 bisha qaato. Qolkii waan awoodi waayey inaan sii deganaado, waan soo guuray, wiilal ayaan qolkii la degay. Wuxuu waqtiga socdo, mar walba waxaan noqday shaqo inaan raadiyo. Xaqiiq mar walba waxaan dhageysan jiray habeenkii ay bixaysay gabadhii 5 sano ila socotay, fariintii codka ayay soo duubaysay. Xaqiiq waxaan ogaaday gabadha inay ahayd gabar wanaagsan. Inta gabar aan arkay, inta qof aan arkay, qofkii igu qiimaha badnaa ee aniga wanaag ila jeclaa inay ahayd. Laakiin xilligaa maanan maqlin hadalkeedii. Waxay nolosha socoto, waxaan raadiyay shaqo, wax walba waxay igu noqotay culays. Waxaan noqday qof noloshii ka murga. Xaqiiq waxaan noqday qof dadkii shaxaad weydiiya. Shalay waxaan ahaa qof dhalinyarada anigu shaxaad ay weydiistaan. Waxaan noqday inaan baxo dukaamanka aan aado, wiilashaan aqaano, inaan waqtiga qadada isku aadiyo, la soo qadiyo. Nolosheyda waxay igu noqotay mid culus. Qofkii i yaqaanay iyo qofka maanta i garanayay waxay noqotay laba qof. Shalay waxaan ahaa qof aad loo wada jecelya, inta badanna qofka markuu dhaqaale haysto wax walba agtiisa yaalaan, qof walbana waa u rabaa. Laakiin hadda waxay noqotay in maare dadka qaar markaan u socdo xataa ama aan waxo ay iga sii fogaadaan inaan wax weydiisanayo iyo ko og. Noloshaydi aad bay cuslaatay, way adkaatay. Sanad kadib habeen ayaa waxaa i soo wacay lambar dibadda ah. Waan ka qabtay lambarkii. Waxay tiri hebel sidee tahay, waan fiican aan ku dhahay. Xaqiiqdii inaan jahwareeray xataa codkeeda waa garan waaye. Waxay igu tiri anigu mii taqaanaa, waxaan ku dhahay maya kuma aqaano, ee iska sheeg. Waxay tiri xasuuso bar 5 sano ku jecleed, mar walba inay ku waaniso jecleed, laakiin adiga hadalkeeda aad maqli jirin, ma jirtaa. Markaasaan ku dhahay haa, waan xasuustaa, waayo gabadhaa waxay ahayd inta dad aan bartay qofkii igu wanaagsanaa ee rabtay wada sax ah iyo nolol qurux badan inaa yeesho. Wax walba iga waanin jirtay ayaa maanta i haysto. Wax walba wanaag ila jecleedne xaqiiq maanta ma qaban kara xataa. Markaasay waxay igu tiri waa gabadhaas, anigu mar walbo aan salaad tukado waan kuu ducaynayay, ee waxaan ku weydiinayaa noloshii qaabka darneed, foolxumada badneed ma ka soo baxday? Mas-uuliyad tiya kuu qurux badan oo tiya ku jirtaa. Waxaan ku dhahay adii aan xaqiiqda kuu sheego, noloshii shalay adii u ogeed horta kuma jiro, mid ka duwan ayaan ku jiraa. Laakiin shalay hadalkaaga maanan maqlin. Laakiin waxaan kuu sheegaa codkii ugu dambeeyey ee adii soo duubaysay habeenkii aad tagaysay, ay xataa jawaabtiisa aan kusoo siin waayey, codkaas wuxuu noqday cod wehel ii ah. Mar walba aan dhagaysto waan ka shalaayaa hadalkaaga inaan maqli waayo. Markaasay igu tiri maxaa dhacay oo gadaashay isbedelay ii sheeg. Waxaan ku dhahay hooyo Allahu naxariisto, isbitaalkii ay ku jirtay markaa soo tagaysay hooyo lagama soo bixinin ilaa ugu dambeyn ay u geeriyooto. Hooyo way geeriyootay. Bilal kadibne walaalahayga way isbedeleen. Shalay adigu waxay tiri maanta dadka wax ku siinayo beri inay ku siinaa laga yaabaa. Xaqiiq wayna dhacday oo dadkii waxay siin jiray walaalahayga ahaayeen dhammaantooda way diideen. Hal gabar ila dhalatay ayaa $100 siiso. Ninkii waxaan ku qaataa $100, waxaan la deganahay asxaab. Qolka 4 qof ayaan ku deganahay, shalay haddaan keligii qol deganaa. Runtii xumaantii aan wadane maanta maba wadi karo, danta ayaad ii diiday. Waa gabdhihii iyo asxaabtii badnaa aan lahaa, marka horeba lacagta ayay igu jeclaayeen. Haddaan anigu lacag la'aan noqday, qof irabta ma leh. Aniguna meeshaan wax ka cuni lahaa, meeshaan shaqo ka heli lahaa ayaan raadiyaa. Muddo sanada nolosheeda way isbedeshay. Haddii aad doonto call video furo, ninkii aad taqaana miihi, nolosheyda jirkeyga xataa wuu isbedelay. Shalay hadduu Ilaahay noloshaas ku siiyey, maantana tan aad ku jirtid waan hubaa inaad ka bixi doonto. Laakiin waxaad isku daydaa xumaantii aad shalay ku jirtay inaadna dib ugu noqonin. Ilaahay u laabo, Ilaahay bari xiisaa. Waxaani waa imtixaan, shalayna waa lagugu imtixaamayaa, maantana waa lagugu imtixaamayaa. Runtii anigu hadda ardayadaan ahay, waxbaan bartaa. Sidaasay tahay, waxaan ku soo diri doonaa $100. Waxaa isku daydaa inaad shaqaysato, waxaad isku daydaa inaad Ilaahay u dhowaato, Ilaahay barido. Wixii shalay aa suubisay oo dhammaanne ka waanto. Xaqiiq waxaa nolol ma ku sugaysaa haddii aad nooshahay, waana ka baxaysaa niyadda qayrushe. Laakiin waxaad isku daydaa
إن ما أركتي أدوناك سوسته أنا جو مهمة ديدو دو ماهن جعيل كليا وحن جعلا أديجو ونعكسن إن أنكو أركو نلاش ومن قروح بدن هدي أدور هذه سوضة قروح بدن وحاهي ليسان ولا القروح بدن هدي وضحن أدغى دنه وقدم بين وضداسي وسودة ما نيسا لكن وضدا ونعكسن مرنا ما دمات وحاتاي ولا الكي أنا أتكو جعلهاي مرو البنو أكو قرب استاقايا وأي هاي أي أنكو دهاي حقيق دياد بانو فرحي وحن بلابي إن أن نلاشي ذا وحبذن أن هور ما أركت أسو بنجرين إن أن ما أنت سو بيو إن أن إلهي بريو حشالي أن سو بنجرين إلهي عفسك ويديستو مروال بانس قدير إن نلو ونكسن نقضو وحي نلاشي سعوتو أنا بمالين تكدن بيسو رجاء أيان يلناي وقدن بينتي وحان هلاي شقو وان وعاي وحان كونا هاي باي وما هسانتا هاي حقيق دي ما أنت وحان سو هلاي شقو أو لعك في عنانكو قادنا هاي بشي وما هسانتا هاي بقولك الدولار إنه هاي وحكا لا يوكو وانفعايا ما أنت نولا شيء ده وانكو فيلانا هاي وحان وعاي ولا شيء ولا لو حان كونا هاي وما هسانتا هاي ولا لهي يعني كان ويما هتسيهين شالي مركي والدين تنولا هاين وحبي يسين جرين مركي والدين تلينتين ويغا غوستين سيدا سيت هاي وولا لهي وان جعل هاي ما أنت نشقان هلي وان شقيستا بايو وما هسانتا هاي عرورت هذا أقدرسه. نقول الشيء ده وحين نقطة ميد هاي الصراع. شالي وحن قاعدين جري لحبقل دولار. لكن ما أنتي حقيقة لحبقل وحكير وان قاعدتي. لكن ميد أنكو فرح سنة هاي. أي نقطة واي شالي العق ديدت كي جمعهن. ما أنتي العق أن صبح أسوقع أن هبين كي كهيدو. أيان شقيستها. وأنا كو فرح سنة هاي نقول الشيء ده. أقدم بين وحن وعي جبدي. وحن كل هاي وحن ربع. إن سدح سؤالك ويديو. مكويدين كرا. هاودي ويدين كرتا. وحن كل هاي. adiga ma guursatay waxay ugu tirmaya wari maanan guursanin way ahaan ku dhahay xiriir miyaa leedahay waxay ugu tirmaya wali xiriir maanan yeelanin mid saddexaad ayaan weydiiyay oo ahayd adiga wali aniga ma jeceshahay waxay tirarantay waxaad dareemi kartaa qof aan 5 sano jeclaa oo 5 sano wanaagiisan jeclaa laakiin isaga i fahmi waayay in jacaylka aan u qabo si sahlan ii sanad ii 2 sano oon iga baabeeynin laakiin muhiimadeedu waxay tahay in walaalkay shaqo u helay nolol fiican u haysto shali waxyaabihii ku jiray oo maanta ka soo baxay taasaa ii farxada xaqiiqdi laakiin waan ku jeclahay laakiin waxaan ku faraxsanahay wax walba adigu farxadaada waxaan ku dhahay xaqiiqdi shali waxaad ee qof iga garab taagan i waaniso 5 sano ayaad xiriir jacayl ee waxaad ii waday inaad i waaniso aniga ku fahmi waayay xaqiiqdi hadalkaaga shali waan dibsan jiray laakiin qofan barto qofkii ugu wanaagsan ahayd waxaan rabaa haday suuragal tahay inaan xiriir kula soo biyo inaan jacayl kula wadaago waayo maanta noloshaan aan ku jiro ilaahay ka sukow waxa tahay qofkii sababteeda lahaa waayo markay geeriyoodeen waalidiinteeda anigu dhamaan walaalahayga markay laga reebay gabadhii 100% siinaysay inta kale way gooyeen hadalka shalay ay dhayso xeed maanta wax qabso waxa laga yaabaa ku wax ku siinayo in maarat waalidkaaga ay kugu siinayaan hadalkaaga run waa laakiin anigu maanan aaminin waxaan rabaa inaan mustaqbal kula yeesho waxaan rabaa inaan xiriir kula yeesho waxaan rabaa inaan xaaskayga noqoto waxa laga yaabaa maanta inay isdhaahdin Yurub aad joogtaa marka Yurub gashay ayuu ma aragtay jacaylku soo bandhiganaa xaqiiqdi sidaas ma aha waliga ha ay kaxeynin kuma dhahay ay kaxey kuma dhahay ay wad waa ku bari aanu baahanay noloshaada iyo xiriirkaaga inaan xaaskayga noqoto waa ku bari aan Yurub uma baahni adigaan ku baahanahay maantay meeshaan aan joog ilaahay ka sukow adiga sababteeda leh waxaan rabaa qofkii wanaagsan aan shali fahmi waayay maantay qofkii wanaagsan u baahanay suuragal ma tahay in noloshaada iyo xiriirkaaga aan helo xaqiiqda waxay tiri maantay waxa ay farxada 5 sano koor wiilkii aan wax walba ku kari waayay ee aan jacaylka mar walba u la iimaan jiray maantay isaga inuu ila iimaanayo anigu kugu ma dayanayo waan ku faraxsanahay noloshaada waan ku faraxsanahay xiriirkaaga yarna waxaan u ahaynaa mustaqbal kula wadaago yarub macna ma leh runtii jacaylka iyo farxadda aan ku qabo ee noloshaada ayaa wax walba iga weyn waan ka gudoomay diyaaran waa inaan nolosha kula wadaago waan ku jeclahay waan ku jeclaan doonaa halkaas waxa noogu bilaawday xiriirkeenii jacayl waxa uu wada socdo anigu noqon faraxsan oo shaqeysta noloshiisa ku filanaan noqdo ugu dambeyn gabadhii 5 sano ay jecleed maanta anigu aan jeclahay ayaa Nairobi dib ugu soo laabatay sababtay ugu soo laabatay waxay ahayd in aniga xaaskayga noqoto arin farxad leh way soo noqotay alxamdulillaah aroos qurux badan oo reerkayga ay ka sheekeyaan
oo hadii aan magaciiga u sheego ay garanayaan ayaa halkaas noogu dhacay nolol farxada oo qurux badan ayaa halkaa ku yeelanay. Alxamdulillaah, farxaddaasaan ku noolnahay oo gabadhii 5 sano jecleed maanta waa xaaskayga, uurna way leedahay. Nolol qurux badan iyo farxadii jecelna waan ku noolnahay, inkastoo aan kala dheernahay, iyadana Yurub ay joogto, aniguna Kenya joogo. Laakiin ugu dambeyntii waa rajaynayaa inaan hal meel ku midowno, wuna noo socdaa qorshahaas iyo broseskaas. Runtii waxaan leeyahay, qof bidaadena gacantiisa weligaa ha isku hallaynin. Haddii aan maanta xaaskayga shalay waxay iga waaninaysay aan maqli lahaa, runtii noloshayda murugtan ma aana gali lahayn. Laakiin alxamdulillaah, ugu dambeyntii nolol qurux badan ayaan ku noolahay. Ha isku hallaynin walaal, ee waxaad isku hallaysaa, waxaad adiga shaqaysato, waxaad dhididkaaga ku keensato ayaa wax ku ah. Maanta gabadhaan baro, beri gabadhaan baro mustaqbal iyo nolol maaha. Waxaan leeyahay, aniga ayaa xanuunkaas dareemay, aniga ayaa ka murugooday, anigaa dhibkaas soo arkay. Qof walba oo maanta fursad haysto, fursadda ha ka faa'iidaysto. Qof bidaadana ha isku hallaynin, kan kuu dhowe kula dhashay xataa ha isku hallaynin. Gacantaada isku hallay, gabadha ku jecel ee ku waaniso ee wanaaga kula jecel mar walba fiiri. Anigu shalay wanaaga ila jecleed, gabdhaha kale ayaan daneynayo oo wixii aan ka rabaan ka helay. Laakiin ta mustaqbalkii nolosheyda inay toos tareebtay ma aan dareemaynin. Maanta alxamdulillaah, nolosheyda waa mid qurux badan, xaaskayguna aan ku faraxsanahay, ugu dambeynna waan ishelnay. Waxaan ka waaninayaa gabar iyo wiil, qof bidaadanaha gacantiisa marnaha ku xisaabtamin. Waxaad adigu shaqaysato ku xisaabtan, xiriirka dhabtana waa midka wanaagga loo mara. Horey igu sheegtay xaaskayga, waddo qaldan haddii aa marto dhammaad ay leedahay, laakiin waddo wanaagsan dhammaad ma leh, wanaaggeeda wuu soconaa. Taasna waa xaqiiq. Anigu shalay xumaanta way iga soo dhammaatay, maanta wanaagga labadeena naga dhexeen waa mid socdo. Waxaana rajaynayaa intaan iyo inka badan inuu socon doono. Digniinta ugu muhiimsan aan ma aragtay idiin soo gudbinayo waxay tahay, qof bidaadan gacantiisa isku halaynin. Gabadha sida dhabta kuu jecel iyo wiilka sida dhabta kuu jecel, xaqiiqdii dadka inaa ka fahanto isku day. Ku dhahay waa maadsantahay walaalkay, runtii waa wax xaqiiq ah. Qofka jecel oo wanaagaaga jecel ayaa intaa soo sano ku waaninayo inaa wada saxan martana jecel. Runtii dadka qaar oo xumaanta kula wado way kula subcinayaan xilliga aad haysata dhaqaalaha, laakiin waxaad ogaanaysaa qofka sida dhabta garabkaaga u taagan waa kan ma aragta xilliga dhibaatada ku haysata xataa ku garab taagan. Duceynayaa qoyskaaga inuu Ilaahay nimiday. Waxay inaa Yurub iyo Afrika ku nooshiin. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay meel kuwada midowda uwadka aad maaragtay caloosha idin ku jiran isagoo nabad qaba inuu idin yimaado. Waxaa la adimayaa salaad, ma sii wadi karno. Dhammaan waxaan rajaynayaa muuqaalka inaan ku waana qaadanno cid walba oo daaban doonto, qoyskaana u duceeya. Waxaa la adimayaa salaad, ma sii wadi karno. Idinka rajaynayaa hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyay aad daawato, waxaan ka codsanayaa subscribe saarto, likeaga waa noo muhiim. Asxaabtaadan gaarsii walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Higgs lambar 1 heerkan Ilaahay ka sukow soo gaarsii. Waa ku mahadsantihiin mar walba inaa idin dhaho, waa mahadsantihiinna kama daalo. Muuqaalka like saar, asxaabtiin u share garay. Halkaa naga daawanaysaan waa Higgs, anigu waa Subra Carab. Maanta muuqaalka waxaan ku duubayaa studio. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.